jirkoodani jiraayday sida wada jirka ugu qabteen xarunta xisbiga mucaaradka ee u cid ku leeyahay magaalada Hargeysa. Masuuliyiintani sarsare ee ka tirsan hoggaanka xisbigaasi ayaa waxay markii ugu horeysay ka hadleen go'aanka ay maalintii shalay ahayd xukuumadda Soomaaliland ka soo saartay sicir barar muddooyinkii ugu dambeeyay ka jiray guud ahaan ba deegaanada Soomaaliland. Waxaan madaxweynaha Soomaaliland ku dhaliileen gudida uu saaray wax ka qabashada sicir bararkaasi, kuwaas oo ay sheegeen inaanay aqoon u lahayn arrimaha sicir bararka, iyagoona naqdiyay go'aamadii ay maalintii shalay ahayd ay soo saartay xukuumadda Soomaaliland ee uu hoggaamiyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Axmed Xirsi Ducaale, xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee u cid, ayaa ugu horreyn waxa uu ka hadlayaa xaaladihii ugu dambeeyay ee Soomaaliland ka jiray muddooyinkii ugu dambeeyay. Wax iska caadiya marka dowlad cusub timaado ama madaxweyne cusub la doorto in tallaabooyin badan ay yimaadaan. Dagaalo ehliya oo sokeeya ayaa dhacay. Waxaanu aaminsanahay sidii looga baahnaa inaanu madaxweynaha iyo dowladdiisa aana ilaa iminka ama hadal ha noqoto ama ficil ha noqote, iyadoo ciidanka qaranka uu kala dhex joogo beelihii dagaalamay, haddana inay dadku tabayaan doorkii madaxweynaha iyo dowladda. Arrinta sicir bararka oo uu yimi iyadoo jirta, kana sii dartay intii uu madaxweynuhu joogay iyo dowladdan cusub, sida ay shalay go'aanadii ay soo saareen ay sheegayaan, waxaan aaminsanahay inay wax badan ka tageen oo sicir bararka wax ka qaban lahaa. Waxaa ka muuqata waftiga aan idhaahda guddida uu u diray madaxweynuhu inaanay daraasad camiiqa ama daraasad khibradnimo experti aanay u ahayn qaabka ay wax soo xalka u soo saareen. Waxyaabaha ay ka tageen aanu ka xisbi ahaan doonayna inaan tilmaano, annagoo iyagana toosin uga dhigayna, ummadda reer Soomaalilandna doonayna inay wax ka qabtaan cid kasta wax ka qaban karta. Waxaa ka mid ah wax kala iibsiga dalkeennu, tijaarta dalku, dadka wax iibsanaya ama wax soo laga iibsado ama iyagu wax iibsada ee ganacsatada ahi waxay wax ku iibsadaan dollar. Arrintaa madaxweynaha iyo dowladdiisu ma soo qaadin, guddiduna ma soo qaadin. Wax kastoo maanta aad dukaamada iyo dhulka wax laga iibsado aad tagto, waxa wax lagu iibsadaa waa dollar. Arrintaa waxaan leenahay dowladduna wax ka qabato, ganacsatada reer Soomaalilandna dib ha ugu noqdaan oo ha eegaan. Arrinta kale ee uu aanu isleenahay wuu ka tegey oo way u baahnayd in la ishaaro wax weeye, qaadka waa dhebel baa laga dhigay baa la yidhi. Cashuurta ayay yidhaahdeen guddidii soo saartay iyo dowladdu, laakiin waxa ka xun baan anagu aaminsanahay lacagta dollarka ah ee lagu iibinayo qaadka, lacagta weyn ama lagu iibiya Soomaaliland qaadka ama lagu iibiya siday ahaan jirtay bir lagu qaata, ay Itoobiya ku qaadataa bir, waana inagu qasbinay inay dollar ku qaadato. Yuusuf Kayse Cabdillaahi, xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka ee u cid, ayaa isna dhankiisa waxa uu si weyn u duray mas-uuliyiin uu maalintii shalay ahayd madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu magacaabay xilal kala duwan, isagoona madaxweynaha u soo jeediyay talooyin kala duwan oo ku aadan xilliyada xilmagacaabista. Hal qodob baan doonayaa anigu inaan ka hadlo, halka qodob oo ah mid shacbiga reer Soomaaliland iyo saxaafaduba ay tabiso, kaasoo ah xilalka madaxweynuhu oo ilaa imikaan laga hadlin. Golaha wasiirada ee madaxweynuhu hore u magacaabay iyo barasaabadii shalayba, xisbi ahaan waxaan u aragnaa in madaxweynuhu habka uu maray xulashadooda aanu hab xul iyo xeelo toona aanay ku jirin. Waa hab aanu aragno ay ka muuqato daliil xagga cadaalad darrada, waa arkayseeno gobollo dhan baa ka maqan. Marka shacbiga reer Soomaaliland waxaan leeyahay Ilaahay ha inoo sahlo, horaan u sheegnay in dhaliishaanu dambiisiin doono, xukuumadda time siin doono, laakiin waa Idriis Cabdillaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.